انا وصابن ما غيرنا في نفسينا. الله يا ناس الخير زاد قوة علينا انا وصابن ما غيرنا في نفسينا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم كل انتوا ونكسن ضوضي الكسور دواذا برنامج كفضل رمضان تا بيش بركيسان رمضان برنامج كوحيد لسعو سير يعني قا محمد فوسي محمد برنامج كبالغورينا سوقبتو وعدي قديني قا برنامج كفضل رمضان تا نوقت هلقالي
ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo sheekha inagana haynaga dhiga kuwii aayadaha iyo welibana xadiisadaasi iyo fadliga ay bishani ay leedahay wax ku qaata ee ilaahayna ka aqbalo camalada ay la yimaadaan uu sameeyo barnaamijka fadliga rabadaanta ayaad ka daawanaysaan telefishinka qaranka soomaaliland waxaana iska kaashaday shirkadda isgaarsiinta ee telesom iyo sidoo kale telefishinka qaranka soomaaliland aqoon maal moobilkaaga telesom kala soco macluumaadka dunida oo dhan sida qaamuus somali english somali ah marka aad macnaha ku doonaysid somali moobilkaaga qaybta fariimaha waxa aad ku soo qoraysaa labada xaraf ee kala ah en kadibna raaci ereyga aad doonayso in aad macnihiisa af soomaali ku hesho una dir 150 waxaad helaysaa markaa jawaabtii oo dhammaystiran waa hab cusub oo casri ah waxaa intaa ku dheer oo kale iyana oo aqoon maal aad ka helaysaa wararka ciyaaraha dunida iyo dalka gudihiisaba waa adeeg kale oo ku sahlaya macmiil in aad hesho wararka dalka iyo kuwa caalamka si joogto ah si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa dalkaba soo qor sport kadibna u dir 150 waxaad helaysaa wararkii ugu dambeeyey waxaa jira isna diiwaanka telefoonada oo aqoon maal aad ka helayso waa adeeg ku sahlaya in aad si fudud u ogaato nambarka telefoonka bakhaarada supermarketyada cusbitaalada iskuullada meheradaha xarumaha bileyska hay-adaha iyo weliba kaalmaha shidaalka iyo goob kasta oo aad doonayso soo qor oo u dir xarfaha aad doonayso una dir 150 kadibna waxaad heli doontaa halkii aad u dan lahayd intaa waxaa ku dheer oo aqoon maal aad ka helaysaa habka lagu magacdaray wikipedia oo ah luqadaha ingiliishka oo keliya mid aad ku helayso iyo mid aad soomaali ku helaysaba wikipedia waxaad samaynaysaa tusaale ahaan soo qor wiki telesom kadibna u dir 150 waxaa moobilkaaga message ahaan kugu soo dhaci doona sharaxaad ku saabsan kelmadda aad doonayso ee aad weydiisay intaa waxaa ku dheer oo aad ka helaysaa oo kale aqoon maal ascaarta badeecadaha xoolaha nool iyo arrimaha la halmaala waxaad qoraysaa labada xaraf ee kale ah SAR una dir 150 jawaabta ayaad heli doontaa haddaba si aad u hesho dhammaanba adeegyadaasi fadlan iska diiwaangeli adeega aqoon maal adiga oo kelmadda REG u diraya nambarka 200 kadibna aqoon maal ayaa aad iska diiwaangelinaysaa waxaana kaa baxaya $1 oo keliya oo aad ku adeegsan karayso muddo bil gudaheeda ha moogaanin haddaba in aad $1 isticmaasho aqoon maal iyo macluumaadka dunida ugu sahlan ee telesom dabadeel waxay soo gaarnay qaybtii su-aalaha anugu aanu dadka weydiinaynay iyadoo howlwadeennada iyo welibana waryahayga maxamed ciise aadan uu ku sugan yahay magaalada gabiiley ee dabadeel waxaanu ku suganahay magaalada gabiiley ee gobolka gabiiley waana barnaamijkii su-aalaha diiniga ee fadliga rabadaanta qaybta su-aalaha diiniga aan ku weydiinaynay dadweynaha ku dhaqan somalilan gaar ahaan waxaynu ku joognaa habeenkani caawa amaba galabtani gobolka gabiiley magaalada madaxdiisa gabiiley marka horeba magaca nuux mukhtaar sheekh halka degantay magaalada gabiiley magaaladiinu joognaa xaafada laga doonaya laagbaro wayahay maxaad qabataa arday baana maxaad dhigataa waxaan dhigtaa fontu iskuulkii timacadda waatay su-aasha aanu ku weydiinaynaa waxay tahay waxaad noo sheegaysaa nebigii la odhan jiray khaliilullah nebi maxamed ba may maad garan waxaan rajay inaad ku damba garan doonto aad baad umaadsantahay weli dabadeel waxaan ku guda jirnaa barnaamijka fadliga rabadaanta gaar ahaan qaybta su-aalaha diiniga aan ku weydiinano dadka ku dhaqan magaalada gabiiley marka hore magaca oday baa la yidhaha cabdiraaga cays cabdiraaga halkee degantahay halkan magaalada gaar ahaan xaafada wadajir dhankan xaafada wadajir waay maxaad qabataa maanu hawlga baabana waayey su-aashaan ku weydiinna waxay nebigii la odhan jiray khaliilullah nebi ibraahim buu ahaa saanaan uhaysto nebiyullahi ibraahim calayhi salaam waad garatay ood ku guulaysatay waxaan ku siinanaa abaalmarintanoonu kugu tala galnay oo musxafkii qur-aanka kariimkaa sodonka jisaaba ku jira qadar yaroo lacagoo nagu tala galnay inaad ku afurtaysna ku jira
إن شاء الله وحريشنا الكتاب كيلالين دونتو دسنا أخريسن دونتو ما دام لجوج ده شرب شيء برا كسنة ده رمضان سبب وراك تدوب برنامج كندت كسؤال الدين قال لجوج دين الكتاب قالوا وحوي وحان لهلين أو قال يا سبب تواطت وحمق وحني وحاج دينته يجوا قرن يا قرآن كأخرين أنا وحشي كتب يا حديث دي وحشي وده قرني مركا فائدة وين بوسو كردينا يا وأنا كقول ده يدور هم بندق يستوحوا ما كفائدة ويقفنا أحمد يقان تذكر قف وحمق كده oo dhan laay aad iyo aad baad maasan tii ma ridin ma hada leeyahay wali bakar qaata maasan tahay ma galaawna si xayr keeda ku hadayna nagu soo din nagay ما النبي محمد عليه السلام وين وان كل شيء قدر. الله يا نفسي خير كذا وحدينا نوصل نغير نفسي كذا. مقعد مستفيد محمد موسى. مستفيد محمد موسى لكده كنت. مقالة قبلي كارهان سوق رح. وين سؤال محاد قبته أنا. أرضي ماني. كده قطع. إن قلح سكندري سكول. في سلكت. فونتري. وين سؤال شانو كويدين وحويان واحد نوشك تاني النبي قدم بي إرهاب بن إسرائيل كسب. وها نبي الله. وحوها يعني نبي جي ربي نسرائيل كصباحي نبي جي ودن بيه ربي نسرائيل كصباحي وحوها نبي الله عيسى عيسى عليه السلام عليه السلام واد قراتي وانت كقول استوحن كسنة والمرنت عد محي هذي متاسدي ان الكا وحا كوشرا ان مصحف القرآن الكريم كاي يغدر العوى والواطن كنا نقول تلقى لنا تكوى فرطو وحا نسوي ذا كيرا كوسيني تلفزيون كقرأ كي شركة التلسم سيبو دارك تبرنامج كن بيقوم هسنتين وايو كتاب القرآن كوا كتاب كيو كسود دقي إن نبي جاي محمد عليه الصلاة والسلام وأنا كتاب فائدة له. مركور مقعد. إسماعيل عبدي من. إن إسماعيل إيه هالكده كنت. الصغر. المحل قبته حق قد قتها. أرضه فانا وش في جوانك تا. أوكي القرآن كم قتها. آه. إلا هالكده كده. لا تكسي قوت. way su'aashan ku idinna waxay tahay suurada quraanka ku jirta ee xarafka miim aanu ku jirmaan doolina ifnaa ma imaad garan waxa la jeenaa dadka dambe garan inta aad bad maasanta allah ya nafsi khair keda ku hadayna nawsoodin nagayes nafigeena amar kor magaca magacaygu waa yahya ahmed usii yahya halkeed degantii waan deganay gabadha oo laag baraka أكبركوا إيه المحط قبتها وحنا يرتي حقيقة دقتها إيه ندوس قصة رجلا فسلكتها وحنا فونتري ويسؤالش أن كويدنا واحد هاي صورة غوران كوتشر تي أنا حرف كميم كوتشر بسم الله هتان صورة ده سكودي وقول والله قول والله آه مي وكوتش قول والله ما ها ما تقرن وحرشين إن إن أتقوى دم قرن تدو ما سنت الله يا نفسي خير كذا وحدينا نوصل نغير نفسي ولي داوودي قال waxaan ku guda jirnaa barnaamijka fadliga rabadaan ta qaar ahaan qaybta su'aalaha diiniga aan ku weydiinayno dadka ku dhaqan ee magaalada Gibli markii hore magaca maxamed maxamed usmaan maxamed maxamed usmaan la ka degantay Gibli waan degan gaar ahaan Lagbrook maxad qabta ardi baan xageed digata jaamacad fasal kulliyadda digata agriculture baan digta freshman way yahay jaamacada oo jaamacada timada soma way yahay su'aashan ku weydiinno waxaan su'aashii saaxiibadaadi ka horreeyay oo weydiinay suurada quraanka ku jirtaa aanu xarafka miim ku jirmaan doon ناعدين ناعدين واد كقولي ستة وحنا قصيرنا أول مرة تان كوجت هلاقلنا إن واحد كقولي ستة أول مرة تان كوكو أول مصحف كقرآن كريم كيسود كجيسة يقولي بقدر العقل الله باتن كنا نقول هلاقلنا تكو أفرتو سيبدها تبوا أركتا برنامج كوا حكوا قدو سكيسة تلفزيون كقرآن كشركة تل سيبدها أركتا برنامج كن بسم الله الرحمن الرحيم تلفزيون كقرآن كيا دمام تعود يا شباب دون السلام يا أهل ربنا كريم وحنا وركين والله وحف يعنك فايديس بمضان يهي إن أدبنا نسولوين إن شاء الله أدبنا ما سنت الله يا نفسي خير كذا وحدينا نوصل نغير نفسي نفسي كذا مركور مقعد مصطفى عبد الكريم اسماعيل ان مصطفى الله أكبرك ان محط قبته وحنا هاي أرضي هل كده قتها شعب عادة تيم عدين فيرسي كلية ده ميديكال ستودنت كلية عرفناتك
ما شاء الله ايوه سؤالشان كويدين واخا ويان نبي اوغو ماهده انت بدن مغييسو قران كو شيغي ماغا اوغو ماهده شيغتانكا بدل قرانكا مغييس واخا ويان كل ماغا اوغو بدن قرانكا نبي انت اوغو بدن مغييسو لوغو شيغي قران نبي ابراهيم ما يمد غران حرجينات غران انت كوتو بدن نفسي خير كده كو حداينا نغوتو نغير نفسي اسمعك اسحاق ولا كدك انت قبلي حافظ غرهن حافظ الله اكبرك ان محد قبت ارض وحنا هي ارضي حق دقت جامعه تمعده بس لقيتها فش كليه دقت كليه بي بي اي بزنس اه ويسوشن كويدينا وحوي النبي مغا مغييس اوغو بدين قرانك لو شيغي نبييده نبي اوغو بدن مغييس قرانك لو شيغي نبي اوغو بدن مغييس قرانك لو شيغي وحوي النبي موسى موسى عليه السلام ما شاء الله ود كغولسيت وحنا كسينا بالمرته كوغو تلاغل een halkaan waxa ku jira een qadar lacag oo nagu tala galay inaad ku afurto mushafkii quraanka ay soo doonka jisaa waxaana si wada jiray ku gudoonsiinay telefishanka qaranka iyo shirkada Telesom hadba sidoo kale aragtay barnaamijkan bismillaahir rahmaanir rahiim aanu magacaygu yahay Saxaaq Maxamuud Macaad ahna een ardayda ku sugan gobolka Gabiley waxaan u arkaa barnaamijkan inuu yahay barnaamij qayale barnaamijkan waa barnaamij aan kala socono TV ka qaranka habeen walba waan daawana waan weyn ku mahadsanayn asxaabta TV ka qaranku inay soo gaaraan gobolka Gabiley maadaama gobolka Gabiley yahay gobolka kaliya ee caasimadda ugu dhow waan ku hambalyeynaa qoloyinka kale ee xagga tartanka ka socodana waxaan leenahay waa inay soo gaadhaan su'aalaha gobolka Gabiley waa gobol ay joogan dad aqoonyahana dhalinyar xirfad leh marka aad u fiirsato imka Hargeysa hay'adaha wax ka shaqeeya dhalinyar soo dhalatay gobolka Gabiley marka aad iyo aad bay ugu mahadsanayn dad ee dhalinyarta TV ga hoggaaminaysa iyo عدي سوق من قابس برنامج كذا. الله يا نفسي خير كذا قوة علينا نبوصات نغير نفسي نبينا. مر كروم مقع. حمسي عثمان محمد. حمسي عثمان محمد اللي كده كنتي. مقالة كبيرة كاران سوق قاس. ويا المحط قبته. إن أرض بنا. إن ويا سؤالش إنه كويدين إنه واحد ويا واحد نوش هكتا إن محيا هذي. dadk ehlu janada aad daadood waa mise marka janada la galo dadka wala daa yareen iyo dhalinyaro lagu cilin daadooda ilaa mise noqonaysa ilaa 3 xisad ilaa 4 xisad ilaa 3 xisad ah ma sha Allah wad garatay waxaan ku siinaa adigana wal marintii en waxaad ku guuleysatay mushafka quraanka kariimka iyo qadar lacaga oo 20,000 ugu tala galay inaad ku afurto waxaan si wada jira ku siinay telefishanka qaranka iyo shirkada Telesom sabab aad aragtay barnaamijkan waxaan arkaa in barnaamij aad u fiican yahay maadaama dadka aan dadka dad baahan jiraan marka waan u hambalyeenana een weeyo quraankan wax rajeynaya quraanka ma gamo dhigatay ha quraanka waan dhigtay ilaa halkii gaad waan dhameeyay sadanka inteed xafisan tahay ilaa sad shan jis baan xafisan ilaa shan jis wax rajeynaya aad akhrisan doonto dadka faa'iideysan doonto inshaallah dawadelintaas waxaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka fadliga Ramadaan toohadahan oo kala aad ka daawataan telefishanka qaranka Soomaaliland intaynu ku kulmi doono barnaamijkani barnaamijka ku xiga aniga iyo akhyaartayga la qayb qaadatay ugu horeeyay injineer Maxamed Cabdullaahi Maaday oo muqaalka iyo sidoo kale habeynta iyo isku dubrid kale aniga waa Maxamed Fuusi Maxamed iyo sidoo kale soo saaristi Maxamed Ciise Aadan iyo muqaalka dibadda oo ah Axmed Ibraahim Qaliile waxaan dhankayga idin kaga tageynaa dhamaantiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi Allah ya nafsi khair kida wa hadayna nawsat naghayyir nafsi nafikina Allah ya nafsi khair kida wa hadayna nawsat naghayyir nafsi Inu salihin tiyo sabki nabiga weh